waxaa xusid mudan 24kii bishii juun 2023 ee cadad gantaal macmalahi uu ku soo dhacay gegida diyaaradaha aadan cadeey magaalada Muqdisho sidoo kale to mar kale ay qawaarishtu isu dhumaalaysi ah gantaal macmal ah ku soo tuureen 4kii bishii July 2023 kaas oo dhibaateeyay dad shacab aha muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxba ka galabsan qoys Soomaaliyeed ayaa masiibadaas ku dhacday oo ay ku geeriyoodeen ilaa 3 qof laba kale ay ku dhaawaceen guud ahaan 5 qof ayaa wax ka soo gaareen gantaalkii macmalka oo qawaarishtu sameysay waxa falcelin badan ay ka soo laabatay ereyga gantaalka macmalka ah guud ahaan hubkan ay qawaarishtu soo tuurtay ayaa ah rocket ama gantaal waxa afka ingiriiska lagu yiraahdo gantaalkaas ayaa sidiisa maadaama uusan ahayn manufactured ama wax warshadaysan warshada ku soo saarta uusan ahayn ayuu macmal yahay sida miinooyinka IED-da la yiraahdo ay macmal u yihiin oo qawaarishtu ay u isticmaashay dadka ku dhibaateeyaan hubkaas gantaalkaas ama baalootooyinkaas gantaalka ah oo sidiisii horeba loogu talagalay in loo isticmaalo qoriga PM-ka ayay qawaarishtu maxay ahaydeey si macmal ah waxay u isticmaaleen moobeello iyo fiilooyin ay ku soo kiciyeen iyagoo ujeedooyinkoodu ay tahay kaliya inay ku dhibaateeyaan dad ayo Soomaaliyeed oo waxba ka galabsanayn dhacdooyinkaas isxigay ee qawaarishtu ay ka geysatay magaalada caasimadda ee qoseeya gantaalkaas macmalka ah waxa socda baaristiisi oo ciidamada amaanka iyo guud ahaan ciidamadu ay iska kaashanayaan baaristiisa socota marka uu soo gabagabowo biidni ilaahi waxaan ummada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa wax alla wixii warbixin ah ee ku saabsan iyo tallaabooyinka ciidamadu ay qaadeen ee ku saabsan gantaalada macmalka ahaa iyo dadka eedaysanayaasha ah ee u xiran iyo ikhtisaaska maxkamadda awoodda u leh ee horgeynteeda iyo wax alla wixii ka soo kordha ayaan ummada kula wadaagi doonaa qodobka ugu dambeeya ee maanta shirka looga hadlay ayaa ahaa la dagaalanka qawaarishta doorka ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku leeyahay howlgallada amniga guud ahaan dalka oo dhan ka socda gaar ahaan magaalada caasimadda ah oo howlgalka ciiltiri uu qayb ka yahay howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan howlgalka la dagaalanka muqaadaraadka iyo howlgalka la dagaalanka qawaarishta waxaa xusid mudan in falal qawaarish ay dhaceen falal amni darro oo qawaarishtu ay geysatay ay dhaceen laakiin waxaa intaasoo kaleeto iyaguna tarabeel ah falalka qawaarish ee laga hortagay ciidamada amaanka iskaashanay ee ka hortageen si qawaarishtu aysan dib u geysanin ilaahay idinkiisina magaaladan amnigeeda waa uu sii hagaagayaa waxaan rajaynaynaa biidni ilaahay ilbaarin ilaahay nagu guuleeyo in magaalada caasimadda ay nawaaxigeeda guud ahaan dalka oo dhan laga xoreeyo qawaarishta waa mahadsantiin shirkeena jaraa'id maanta intaas ku saabsan yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu